dugsiga sare ee Xaaji Aadan Afqalluuc ee magaalada Ceyrigaab oo ayaa munaasabad ballaaran oo isugu jirta sagootin soo dhaweynta ardayda cusub ee fasallada koobaad ee dugsiga sare iyo waliba abaalmarino la gudoonsiinayay ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii la soo dhaafay ee dugsiga Xaaji Aadan ayaa waxay ka dhacday munaasabadoodu isla barxadda dugsiga Xaaji Aadan ee magaalada Ceyrigaab waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaaga gudoonka wasaaradda waxbarashada xildhibaano waalidiin macallimiin arday iyo marti sharaf kale oo badan ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Xaaji Aadan Cadami Jaamac Aadan iyo maamula ku-xigeenka dugsigaasi waxaanu munaasabadan u qabanay in matalan lagu soo dhaweeyo ardayda cusub ee imanaysa iyo kuwa ka baxayna lagu sii sagootiyo nasiib wanaag ardaydii waxa weeyaan sanadka ka baxday dugsiga waxa weeyaan doorto inagu waxaanu nahay gobollada bariga waxa weeyaan badanaaba waxa la yiraahdo gobollada galbeedka ayaa waxba qaata reejaynu ku war hadda waxa weeyaan waynu dadaalaynaa heer baanu gaarsiinaynaa ardaydayada inay galaan toobtanka waxaanu nahay iskuul la ee ah maaha iskuul B ah maaha iskuul C ah salaan kadib sida maamuluhu hore u soo sheegay munaasabadda maanta waxay ku asteysan tahay ama ay ujeedkeedu ahaa laba mid inaanu ardaydii ka baxday sanad dugsiyeedkiina dhaafay ee aheyd ardaydii ugu sarreysay degmada Ceyrigaab aanu ku siino abaalmarintoodii isla mar ahaanta aanu ku sii sagootino iyo inaanu u soo dhaweyno kuwa cusub ee soo gelaya sanad dugsiyeedkan dugsiga gaariya wuxuuna yiri gagaal lagu dheelayaa shacabku uga suuray yahay waxaa guul sheegan kara cid ay u gartaan iyo Xaaji Aadan degmada Ceyrigaab isaga ugu sarreeyay imtixaanka hadda la qaaday taasi waxay caddayn u tahay inuu yahay ka ugu tayada wanaagsan Xaaji Aadan qaab buu bixiyaa qaabka uu casharada u bixiyo wuxuu bixiyaa saddex nooc baan u bixinaa anagu halkan horteeda joognaa waa laabrad waa laabkii laabka waxaa lagu siiyaa ardayda waxa laala wixii practical saddexda xiisadood ee sayniska qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Xaaji Aadan ayaa halkaasii khudbado kala duwan ka soo jeediyay وهي الصبر في العلم تحملا وأداء إذا كل جليل من الأمور لا يدرك إلا بصبر If I get down to symmetric first was peace Peace is aligned with the nation So peace is a gold choice that the people get ما انصد ايضا آن وضا معنى هدو وحياي ما ملا مقوينو مقعي صعان بحي عظم وهموغان أرديد عصوب أسانات كتيمي إن حاجات سكن تريسكول وحنو شيغينا وقونا بشارينينا أتين أرديد أقو أيان كبادان maanta heer waxbarasho sidoo kalena waxa halkaasii hadalkayse kala dambeeyay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag waalidiinta ardayda dugsigaasi iyo gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hore ee dugsigan waxba uma baahna sidaas u yahay sidan weeyaan jiray waa la yaqaan waa dugsigii dawliga ahaa si ka dariga Sanaag magaca uu leeyahay waa la yaqaan abwaankii caanka ahaa magaciisa leeyahay tayadiisana waa la yaqaan waxayse ku xidhan tahay hadba jiilka markaa jooga sanadkii hore waxaynu joognay meel dhexe sanadkana waaba ka sii horeynaa waxaynu joognaa meelaha sarsare marka la eego halka aynu marayno taa waxaa uu sabab ah dadaalka ay muujiyeen macallimiintu shahaadadiisa waa la yaqaanaa dowladduna qiimo weyn bay ugu fadhiyaa iskuulada dawligu markaa tii waa inay kula qaataan dalkiinu waa wada sugaya waxa weeye dhismaha waa aragtaan qalabka waa aragtaan macallimiinta la idin keenay waa aragtaan gudoonka dhan ee waxbarashada ee hawshiina waxaan ahayn waa aragtaa waxa soo raba waa investment waa wax la idin gashanaya wasaaradda ha la socdeen wasaaradda ha kala tashadaan ardaygoodu meeshu tagaayo meesha u fiican aan ardaygiina ayaan suuqa laga kaxaysan oo meel aan habboonayn dee hadhow barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu leedahay waxaan idin leeyahay war magaadeenna inaan ka bixin magaadeenna aan camirano aan ku dadaalo sidii ay inoogu degi lahayd sida wax inoogu noqon lahayd nabadgelyadeena aan ilaashano waxa dhacda kolba suuq baa iska yar jira ayaamahan waxaa la wadaa Iskandariya cusub in la furo horta waxaad ii sheegay saddex waxba waa la joojiyay caaqil cusub iyo sultaan cusub in la sameeyo waa la joojiyay tuulo cusub iyo cal cusub in la qotana waa la joojiyay
سكول عصبة الله فرينا ولا توج نلنا ولا كسوة تلقين ووضع ممنوع قاند ولدي ذوي وايو ويبي يرجع يعني شيء يعني إذن كله قوينين سكندر تمبارع إذا فوري ما يصح وحاشي هذا سكول كينن سكول كثيب وناسن يه سكول كسم عد وناسن يه سكول كم قعدر مثل ما هاي سنة أني من سنو أنت سكدي بنا وحال كاسي شهادو ين يولي بقى أبل مارينو لجو قدون سيجي أرضي دي كلمة هوريك كشيء امتحان كدوك سجاسي قاضي يجونا سيدو كلا أرضي دو شهادو ين شرفكم مع مسي مسؤولين تي يا معلمين تي كلا سوقيب كشيء مناسبة دودا عبد الرحمن أحمد السرستار تي في مجلة عرقو.